maamulka gobolka banaadir iyo dawladda hoose ee xamar iyagoo ku shaqeynaya dastuurka iyo shuruucda u degsan dalka isla markaana ilaalinaya siyaasada guud ee dalka iyo in uu ka hortago talaabo kasta oo wax u dhimaya shuruucda xeer hoosaadyada iyo heshiisyada lala galo hay'adaha kala duwan ee dalka iyadoo la tixraacayo heshiiska ku saabsan wareejinta iyo daadejinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ee gobolka banaadir una dhexeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir kuna taariikhaysan 7-da bisha 2aad sanadka 2020 kaasi oo dhigaya qodobkiisa labaad farxadiisa ja iyo ma in maamulka gobolka banaadir gaar ahaan agaasinka waaxda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda hoose ee xamar ay mas-uul ka yihiin gacan ku haynta maamulada isbitaalada jaziira iyo yardameeli haddaba isbitaaladan sare ku xusan oo loogu talagalay in loogu adeego shacabka soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka banaadir si lacag la'aan ah ayaa wuxuu maamulka gobolka banaadir ka warhelay in hanaankii loogu talagalay in loogu adeego bulshada hanaan aan ahayn oo u muuqda mid ganacsi iyo mid gaar ahaaneed ay u adeegayaan isbitaaladaasi sare ku xusan sidaa daraaddeed si loogu soo celiyo hanaanka adeega caafimaad ee lacag la'aanta isla markaana bulshada ku dhaqan caasimada muqdisho ee isbitaaladaasi ka helaan adeegyada ay ugu baahan yihiin wuxuu maamulka gobolka banaadir ku wargelinayaa isbitaalada jaziira iyo yardameeli in muddo 7 cisho ah gudahooda ay ku soo wareejiyaan maamulidda isbitaaladaasi isla markaana uu maamulka gobolka banaadir muddadaasi ku magacaabi doono maamulka cusub ee uu yeelanayo isbitaaladaasi sare ku xusan sidoo kale mas-uuliyiinta warqaddan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan maasanadiin si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Si aad ugu adeegato Premier Wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.